السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال كسو دواada Qurxinta Guryaha TV waa Cabdiraxmaan oo idin la socodsiinaya. Sida daragtaan ba halkan waa laba qolka imakan ka soo baxay iyo qolkan aan galay waan isku furayaa derbiga dhaxan jabinaya ama gidaarka dhexe roogana la qaadaya dayactir buuxa adigu oo aanad maleyn karin baanu sameeynaa. Sida daragtaan ba meeshu imika waa laba qolo bila action oo iska fool xun runtii meel hoolo lagu cunteeyaan laga dhigo ayuu customer ku rabaa oo uga dhigaynaa daawasho wacan. وحبرتان برواخ قارني داوديال ساد ركتان با روغن فوش حون له oo la qaadayo wada ragtaan meesha sayta horta gibigeed waa laba roog iyo waxba la soo saaray waxaan ku yiri albaab dhinaca naga xigo oo imaka aad arki doonto xidheena marka hore derbigaanu jabinaa sad ragtaan ba anagan wallpaperkii ka jarnay wallpaper ba ku xidhnaa kadibna waan soo saarnay derbigani load bearing wall maaha ama derbi culays haya maaha marka taasan marka hore obsaday iska jabin maaha deetana waa tan imaka aan soo saareynaa hadduu load bearing wall yahay waxaad sameynaysaa inaad wax saacida meesha ku bedesho intaana derbiga jabin dawaadiga arka derbigii oo jabinay daawasho wacan daawadayaal inta dambe hadli maayo halka maaragtay albaabka imaka agtiisa aan ahay waan block gareynayaa derbi baan ka dhisayaa albaabkan waan xidhayaa waxaan deetana sameynayaa albaab kaliya inay meesha lahaato oo albaabka kale xaggaas in laga soo galaan rabaa marka waan xidhayaa isaga weedi ka arkaan durtaba ku bilaabay albaabkiina frameedii ku xidho looxyadii daawasho wacan inta dambe insha Allah taala daawadayaal hadda waad aragtaan meeshii oo derbigiina aanu xoqnay meeshiina aan ku xidhay looxyadii iyo plasterboardkii oo weli processkii derbi xidhidu ay socoto step by step u arki doontaan saan ka dhigno derbigii oo aanu xoqnay iyo weliba meeshii aan ku xidhay plasterboardka oo jointskii amaba meelaha isaga imanayeen aan tapekii ku xidhay deetana aan plasterkii mariyey always waxaan sameeyaa tapeka meesha ay isaga yimaadaan baan ku hor bilaabaa plasterkan intaan mariyo markuu qalalo si uu igu qabto ka dambe isagoon soo jarahayn tape daawadayaal hadda waad aragtaan aniga oo gebigiisba plaster gareeyey oo derbiga intiisa kale la simay oo hadda gacmaha waad aragtaan boardka iga baxay waan ku hoostana skeleton baan ku xidhayaa dushana covinkii si ay isugu wada ekaadaan markaan dhameeyo arki doontaan resultska idinku daawadayaal soo kale flooringkii waanu ka qaadnay carpetkii waanu jarnay kadibna waanu clean gareynay ama nadiifinay waad aragtaan waxaan deeta goodhow diyaar garoobina marka shaqada ugu dambaysa flooring noqoto daawadayaal waxaad aragtaan derbigii oo cadaankii aanu dhamaynay cadaankii rinjiga walls and ceiling derbiga iyo saqafkaba iyo meeshii isku wada midahood moodo hal derbi albaabku ahaan jiray waad aragtaan waxaan imaka sameynay saad aragtaanba inta ku xigta insha Allah aan idin tusinaa wayda ka arka rinjiga gebigiisa baan dhameeyay hatta albaabadii frameedii iyo waliba feature wallka quruxda badan ee uu sameeyay dhinacyadan waad aragtaan baan u maleynayaa gacantaydan ku sameeyay waa sababta la igu yeedho qurxinta guryaha daawadayaal wallpaper maaha waa feature wall aan gacantayda ku sameeyay anigu waan isku qasay daawadayaal waxaan bilaabay oo ahayd last stepkii ugu dambeeyay waxa weeyaan flooringkii amaba dhul dhigistii oo aan bilaabay kadib markii aan adkeeyay dhulka ka hooseeya dhulkan flooringkan dhigay dhulka ka hooseeya markii aan adkeeyay masaabiir ku dhajiyay si aan u dhaqaaqin waydi ka arkay halkay marayso ee shacala inta yar albaabkun bay hadhay sheekadu markaa way noo dhamaanaysaa ma sha Allah baan ku shacala daawadayaal hore waxa loo yiri Somali u tiri ilaan samir kama gabowdid hadaan ka geeriyooni ilaan samir kama gabowdid hadaan ka geeriyooni بوغنو كاسمادي يروسلينو غنغامي بوغنو كاسمادي قحدي نفسي ماي بوغنو كاسمادي يروسلينو غنغامي بوغنو كاسمادي قحدي نفسي اينو مالي شركة موقري كقيم قادو
وقرحنتا قريها ويا ركان سبسكرايب كو خبط فرمي الحمد يا